خير الله يسير ويجعل عينينا بارك الله صبر ويك على إلهي خير السير. مات واكنا زمزم لعكتي ونكبح الني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيارت شرفت له كحيران جرلك بدان ميديا أدبان إذن سلاميا ميل كستا أو جوكتان وحان إذن لا هاي إلهي إذن بركيو أمريكا مالمهان وحابطتي جيردة يو قفلدة إلهي هنغبت باديو قفلدة إيدا إيه إيدادك إنت بدن وإيدان دنبي لورد مانيو إيه حنونك صف مركا ee hadda isagana socdo ee dadka saameynta ku yeelanayo Ilaahay naga qabto een waxaan rabaa inaan een meeshan ay idin ku soo gudbiyo een shaad san wad ogeyn shalay halkan waxaan kaga hadalnay hooyo Soomaaliyeed oo ma taqaanay dalka Mareykanka joogto ahaayo in laga qaatay cunageedii cunagaas asaga ah inta dowbari kaliye ay haysay kadibna laga la wareegay oo laga qaatay een waxaan kala ogeyn in cunugi dadaal loogu jiro in ma taqaanay dib sidii loo soo celin lahaa laakiin meesha waxa aydana ku jirteen in ogeyn oo hadda dib ma taqaan ka soo baxday oo ninka aan ka soo qaadinay muqaalkii shalay ee shaaciye oo ma taqaanay dadaal dheer oo ma taqaanay uu galay uuna soo saaray in iyada lafteeda ay jirto in gabadha cunuga laga qaatay lagu lahaa kiro guriga ee deganaa kiradiisa ee 5 bilood in lagu lahaa taasi oo haddana caqabad weyn ku noqon lahayd markii la raadinayo cunuga maxaa yeelay waxa uu leeyahay cunugan markii aad u doodeyso waa in adiga horta isku filan tahay oo cunuga wixii u baahnaa dhan aad sameyn karto laakiin adiga hadii guri aadan haysanin ilmihi xageed geen markaa ma lagu siinayo marka dacwadii meel aad ka marto ma helaysid oo waa laga garheelayaa marka arinta ayada ah markii la maqlay kulli gabadha Samsam Khalif wallahi markaad aragto muqaalkeeda qof ma taqaanay iimaan leh wey markii uu wareysay ani aan arkay muqaalkeeda wuxuu ahaa markii dabcasar iyadoo gaari ku jirto uu wareysanayay ay sheegaysay in ilmaheeda laga qaatay iyadoo ma taqaanay marka dhashay laga qaatay marka qofka ma ku iimaan kale yahay waxaad ku garan kartaa wax badan oo ma taqaanayay dhibaato haysto iyo ma taqaanay qarsanaya uurka gubanaya marka inta badan dadka uma soo bandhigayo Ilaahay u bandhigtaa kaliya marka gabadhan waxaan arkeenay in iyada dhibaatadeeda kulli in ma taqaanay Ilaahay u bandhigtay in uu xaliyo alxamdulillaah Ilaahay waa ka aqbalay san dareemin dhalinyarba oo soo kacday u gurmatay ugu horeeyo inankan shaaciye ugu horeeyo aad bay ma taqaanay isku xilqaameen gabadha iyada ah say cunugeeda ku heli lahayd laakiin markii u horeysay waxa ay ka bilaabeen in markii u hore horta guriga kiridiisa laga bixiyo dadkii apartmentiga iska lahaa yaa waxay fareen maxkamad warqad ka soo qaateen la yiri gabadhan taariikh 9 meesha lagu gaaro ha laga saaro guriga taasi oo ay dadaal dheer u galeen in aan guriga laga saarin gabadha gurigana ay degnaato cunugina la helo la raadiyo marka alxamdulillaah markii arinta iyada dhacday way u tageen dadkii apartment iska lahaa waxay dhahayeen ma yahow haddii gabadhan ma taqaan qof hadda xanuunsan waaye ilma laga qaatay marka dhibkii ma taqaan waa badan yahay inaga isku noqonayna ka jaalid ahaan waxaad noo sameysaan in xilliga aad qabateen dib aad noogu dhigtaan si gabadha aan uga bixinno kiradi adi isku celcelis markii dambe waa ku ogolaadeen waxay dhahayeen jamcaha 6 saac waa in matqana wax lagu soo gabagabay alxamdulillaah markii waxa dhacday in magaalada ay galeen oo moolalkii Soomaalida ay lahaayeen ka shaqeysanayeen in intay tageen ay dhahayeen warnimo iyo dhibkaasa jiro ee laga qayb qaato wax ajib ah aad matqanaay ajib ah oo aan adduunka aan laga helin inta badan Soomaalida markii la yiraahdo war hebel baa ma taqaanay maanta dayacan iyo hebel baa maanta wax si ka yahay ee haloo gurmado waxay ku fiican Soomaalida markiiba ma taqaanay gacanta lada bixin waxas eedan waa muslimnimada iyo diinta islaamka ba yeeliso Ilaahay khayr ha siiyo maxaa yeelay hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda laga qaatay hiisanin oo markaa ay dhashay
هذانا جوري يكون أوجي لهذا يكون فكري لهذا إلهي أنت تكون عود إلهي إلمه يسوع علي هذي لقى صاروا أول ربنا كتك هاي نقطة ما حصل لها بل ما جرن كرتها مرو يول بها يولع كوين إن جوري أدى جنيد لقى صاروا هذا oo markii hore ba heysin ilmaha dad hore laga qaatay hadana gurigi aad deganeed ee ma taqaan ku asturneed laga soo saaro lagu dhaho alaabta banaanka lagu soo tuuro lagu yiraado wakaas alaabtaadi meel u geeso taasi oo hadana dambi dhibaato ka sii ah dalka ay joogto maxay yiri guriga laga soo saaray meel kartid guriga hadana listi ku galiya marka Soomaalidi meeshii joogtay خير الله سيء مركبه ويسحل قامين أرض بي باللابين إيه إني مولشي مثلاً أي تجان كدي من الناس ومالي تجوك تمشي نك استي وح أبو ذكره إن هالك إيه ده هاد لقص أروري سيدي بس سمعين وي أروري لعتي إلهي بأنا قصة خيري وحن سيدي السبب مركي إيه كات هاي نيدن مكي كات هاي على درتي ما كان قصة عطه ويكدو أنت هاي سيدك oo markii ilaahay ku saxirayo bismillaah hada dhahdo waxana ala dirti oo sameeyayso markii wixii ma taqanay ilaahay ba ku furfurayo way heleen wixii markii ba kirada ma taqanay way bixiyeen gabadhii ma taqanay wata warqadii oo intu sidoona way ku wareejiyeen waa farxad aad u weyn maxay yelay gabadhan laba murugo yaa ma taqanay wad heysatay dhici kartaa dana in dadkeeda afrika soo wacayaan dhayaan lacag ino soo dir murugada koowaad ee haysatay waxay ahayd iyada oo ma kor ma taqanay xanuunsanayd murugada labaad oo ahayd in iyadii ma taqanay cunigeeda laga qaatay subhanallah wallahi billahi waa murugo murugada saddexaad oo ahayd in guriga ma taqanay laga sii saaro marka ilaahay ba farajka asaga ee ma taqanay u furay dhalinyartaas la soo adeejiyay wixii ma taqanay alxamdulillah way u dhameeyeen oo way ka bixiyeen kiradi maxaa soo haray marka intaan hoosta suuqarka aan u gudbin waxaan u sheegayaa dadka arinta ayada ka qayb qaatay in arin aad u wanaagsan oo farxad leh in ay ka qayb qaateen waayo nabigu wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam qofki qof qurbaysan ka feedo qurbada iyo walbahaarka haysto ilaahay ba isagana ka feedayo maalinka qiyaamaha ee qurbooyinka badan ee jiraan oo la mashquulsan yahay oo nin kasta uu leeyahay war xagee xageed ku dhaqaaqi doonta wada dayalu aadin doonaa manaar mise janna u sagarinaynin ya qurbada ilaahay ka feedi wax ka fiican arinta ayda malaha waa maalinka aakhir wax la shaqeysana aakhira uu fiican wallahi billah adduunkan wax jira maaha in allay intii aad haysato jaaniska waa intaad nooshahay waxaan lacagahan la keydinayo oo meel la dhigayo ee la waxeynayo waxba ma sheegayaan dadka dhibaysan ee dhibaatada iyo qurbada heeso inaad kaga feedo wax ka wanaagsan malaha marka Zamzam Khalif hadda dhalinyaradu waxay hadana ay sii gudagaleen oo rabaan in ay sii dacwoodaan si ay u helaan cunugii ka maqnaa si ay u helaan iyo hadana ay u waxay qaateen ilaahayna waxa rajaynayna inuu ku guuleeyo arinta ayada ah maxaa yeelay wanaag bay ma taqaanay yey wadaan wax wanaagsan bay sameynayaan ee gabadhan gabar asturan oo ma taqaanay hadii iimaan ka muuqdo ayey ma taqaanay ahayd ilaahay faraj khair qabaha u furo ilaahay wuu u furay ilaahay inta dambana u dhameystiro iyo dhamaan inta Soomaali ay dibeysan ee iyagana ee muxuu aha ee la aamusan arintan iyada ah in ilaahay iyagana ka feedo iyo inta ma taqaanay caruurta laga qaatay intii ma taqaanay een iyaga laftooda walbahaar gooni ah heestana ilaahay ma taqanay dhamaan ha ka feedo Soomaaliyeey aan isku gurmanno Soomaaliyeey hal isgarab qabto qofki dhiban hal garab qabto hadaad garab qabato adigana ilaahay baa ku garab qabanayo maalinka qiyaamaha amaba adduunkan baa xal lagaaga feediyay adiga laftaada een dhibaatooyin badan oo kugu soo socday yaa lagaaga oodayaa marka wax ugu fiican la abuurto waa aakhiro aakhiran taban dawada yar inta saan ku soo koobay barnaamijkan isaga ah in gabadha ayay ah ku eegayna xaaladeeda aan idin ku soo xirinay inta barnaamijkan mid lama kulmeeno
سياسي نبت قلي.